بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن دغيستيال كسو دوادا قودوبada ugu waaweyn warka caawa ka yeenan shir u dhaxeeya madaxweyne farmaajo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta Muqdisho ka furmay caawana ka socda gudoomiyaha maxkamada ciidamada qalabka sida oo gobolka gedo ku maxkamadeeyay askar lagu eedeeyay dilal geysteen faafahayna dheerada oo laga heliyo dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose kulan looga hadlaya caqabadaha hortaagan qabiya dhis qabiya tirka dhameystirka dastuurka dalka oo lagu qabtay Muqdisho dibad baxay dad shacab ah uga cabanayeen guriyo awood looga saaray oo ka dhacay control af gooyay Muqdisho mas'uuliyiin ka tirsan dawladda iyo maamulka Jubaland oo shir looga hadlaya la dagaalanka xaq jirnimada maanta Kismaayo ku yeeshay iyo dawladda Afghanistan iyo ururka Taliban ee wada hadalada ay u socdaan oo maanta ku dagaalamay qaybo ka mid ah dalkaasi. Warbaliyo waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabe run baan rabaa beerashad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa habeen ahad taariikhda ay ku beegan tahay 13ka bisha 9aad sanadka 2020 ca waxayno waramay wariyeyna Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo Yunus Duran Cali habeen wanaagsan saaxiibyal kuna soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku horeynay magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirkii la wada sugayay ee u dhaxeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir kaas oo dhameystir u ah shirkii ama shirarkii dhusamareeb ka dhacay iyadoona caawa ay ka soconayaan kulamo qayb ka ah shirkii maanta Muqdisho ka furmay Yunus Duran Cali ayaa warkan faahfaahinaya waxaa maanta magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka furmay shir u dhaxeeya hoggaamiyasha dowlad goboleedyada gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Farmaajo shirkan oo ah mid xasaasi ah dhowr marna baaqasho ay ku timid ayaa looga hadlaya arrimaha doorashooyinka maadaama dhamaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021 sida uu qorshe u yahay ay tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo kulankan oo ah mid albaabada u xiran kaliyan oo u dhaxeeya madaxdan ayaa looga hadlaya sidii heshiis rasmi ah looga ilaa nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa iyadoo salig looga dhigay heshiiskii dhusamareeb 3 iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin amniga iyo dhaqaalaha maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa si wada jir ah uga horimid bishii aan soo dhaafnay heshiiska dhusamareeb qodobadii ka soo baxay go'aanka looga gaaray nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa 2020-2021 madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirka ka hor waxa uu kulamo hor dhac la qaatay madaxda dowlad goboleedyada sida Saciid Cabdullaahi Dani أحمد محمد السلام أحمد عبد كاري غورقور عبد عسلفت قرين محمد عبد واري وقدوميها قبل كبنا درع عمر فينش كل مضى صيان كساب سناء رميها دور شوينكا كسيمها قاسمها ورفافينتا يحرير كورباهينتا مدحتو يدع عبد الرشيد محمد حاشي وفرطانك شركة كدب لها اللي ورباهينتا يصدن شيغي المانتا واي تاريخ دو تهي صدحي طبان كبشة سبتمبر لبكون يلباتن وحا madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ku qabsomay shirkii wada tashiga dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa shirkaas maanta gudoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkani waxa uu dhameystir u yahay shirarkii hore ee dhexmaray ee madaxda dhexmaray kaas oo ku qabsomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis
loo dhanyahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shir duceed la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah taas oo shacabka soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah madaxdu markii ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xiran yihiin waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo isla markaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka murun xoogan ayaa maalmiyan soo dhaafnay ka taagnaa qabsoomidda shirkan kadib markii uu sii xoogeystay isfaham waaga u dhexeeya dowladda dhexe qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira markan gobolka Gedo askar lagu eedeeyay in ay dilal geysteen ayaa maanta waxaa maxkamadeyntooda lagu soo gabagabeeyay gobolkaasi Gedo iyadoo muddooyinkii u dambeeyay maalmihii la soo dhaafay ay gobolkaasi ku sugan yihiin mas'uuliyiinta gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida warkani uu ku dhameystirayo Zakariya Maxamed Salaad maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koobaad ayaa maanta soo gabagabeysay dacwad loo haysto askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka gaar ahaan ururka gorgor xubnahan maxkamadda la soo taagay ayaa kala maxamed xasan aadan abdi umar abow haaruun abdiraxmaan xuseen abdiqaadir minji abdulle iyo ibraahim faarax maxamuud waxaana maxkamaddu ay ku eedeysay in weerar isugu jira dhimashada iyo dhaawaca 7 bishan aan ku gudo jirno ka dhacay bar kontrool oo ciidamada booliska ay ku lahaayeen degmada balad xawe ee gobolka Gedo iska hormaadkan ayaana waxaa ku dhintay Saciid Cali Mursal oo ka tirsan ciidanka booliska halka uu dhaawac ka soo gaaray maxamed abdi aadan eedeysanayaashan ayaana dafiray eedeyntan loo soo jeediyay ee ah in ay weerarkan iyaga ka dambeeyeen balse xeer ilaalinta ayaa maxkamadda hor keentay 8 marqaati mid ka mid ah baarayaasha kiiska ayaa maxkamadda waxa uu ka hor sheegay sida uu u dhacay falkan mootabajaajan wadani meesha waa mareenay wax saasay dheen laakiin way dafireen inay askartaas booliska qoray isku qabteen ee dileen ama dhaawaceen way inkireen halka ay sanaha labaad uu ku doodayo aan xirada maba ka dhaxbixinba xirada aan joogay qori boobaan ku qornaa uu ku doodayo laakiin taas waxba kama jirto waxaan haynaa marqaatiyaal oo maxkamadda hor keenay in shanta eedeysanaba ay meesha tageen in shantaan eedeysan ay xabado wada rideen in laba ka mid a midna dilka uu geystay midna dhaawaca uu geystay balse dhammaantood waxa ay markii meesha ay ka soo wada tageen fursad ayay heleen way wada shireen waxayna ku wada ballameen in ninkii dilka geystay aan la sheegin iyo kii dhaawaca geystaba xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida jeneraal cabdullaahi buule kamey ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanayaashan lagu xukumo xukun adaga si ciidamada intooda kale ay tusaale ugu noqoto waxay aragtay maxkamaddu oo la hor keenay rasaastii ay rideen oo qoriga gatri ka dhacday ee ay wateen maxkamaddu waxay aragtay cadeymihii ayaga laftirkooda laga qoray oo ay isburinaya iyagoo mawduuca kaliya oo ay isku raacsan yahay inay isdifaacaan oo ma arag ma urin ma u yiraahdaan sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in dhammaantood lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasha oo ah qisaastii laba marxuumkii dhintay ee kan dhaawaca si ciidanka intiisa kale ay ugu tusaale qaataan in iskeerso qof loo dilo aan lagu badbaadin oo qof walba sharciga la marsiinayo maxkamaddu waa maadsan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koobaad xasan cali nuur shuuti oo maxkamadeyntaasi soo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegay isaguna sidan dhegeysiga garmaqalka lidka ku ahaa eedeysanayaasha kale ah cabdi cumar cabdi hurdaaye maxamed xasan aadan antonio haaruun cabdiraxmaan xuseen cabdiqadar minjir cabdulle qalbi dhagax iyo ibraahim faarax maxamuud intaas ayuu ku egyahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa wabillahi towfiiq dhowr degmooyin oo ay ka mid yihiin beled xaawo iyo doolow ayaa waxaa ku soo noqnoqday dagaalada oo dhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda soomaaliya dagaal kale oo maanta ku dhexmaray degmada Wanlaweyn askar halkaasii ka howlgasha ayaa la soo warinaya in ay dad ku dhinteen isla markaana kuwo kale ay ku dhaawacmeen Cabdi Fitaax Cali Umar Tawakkal ayaa warkan af gooyay nooga soo diray
faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxay dagaal maanta dhexmaray askar ka wadaysan kuwa maamulka Koonfur Galbeed dagaalkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac inta la xaqiijiyay ilaa iyo 4 askari ayaa ku geeriyootay laba kan dhaawac ayaa ka soo gaaray ciidamada dirirta dhexmartay ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamadii dhawaan loo toobray maamulka degmada Walweyn ee Shabeelada Hoose ee la yiraahdo Darawish iyo sidoo kale ciidamada booliska degmada Walweyn ee Shabeelada Hoose gudoomiyaha degmada Walweyn Maxamed Siidu oo telefoon ka aan kula xiriirnay ayaa sheegay in uu xilligan ku xog weerarmi karin maadaama xaaladda ay wali taagan tahay isla markaana shaqaaqadaasi ay sababtay dhimashada 4 askari laba karana dhaawac uu ka soo gaaray waxa uu gudoomiyaha degmada sheegay inay soconayaan baaritaano la xiriira sababaha keenay in shaqaaqadaasi dhaxmarto askarta ka wadirsan ciidamada maamulka degmada Walweyn ee gobolkan Shabeelaha Hoose ee Koonfur Galbeed inkastoo xaaladda degmada Walweyn ay tahay caawimid degan ayaa haddana dadka degmada Walweyn waxay u sheegeen keenan in ay cabsi qabaan maadaama ay labada ciidanba wadaan dhaqdhaqaaqyo suurtagalna ay tahay in marka la isku horimaad uu dhixmaro lama oga rasmi ahaan ciidamadan waxa ay ka bilaabatay dirirtooda balse waxa ay ku soo beegmaysaa xilli halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya Cabdi Fitaax Tawakkal Cali Umar KNN Shabeeladoose markan aan Muqdisho dib ugu soo labanno kulan looga hadlayay caqabadaha hortaagan dhameystirka dastuurka dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo ay ka qayb galeen masuuliyiin siyaabo kala gidisan uga hadlay sababaha hortaagan in dastuurka xal loo helo la dhameystiro Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkan noo diyaariyay magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qaabtay dood ku aadan caqabadaha hortaagan qabyaaltirka dastuurka dalka kaas oo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka ee ka dhisan maamul goboleedada dalka ka jira iyo gobolkan Banaadira ka qayb galayaasha ayaa diirada saaray waxyaabaha ugu waaweyn ee caqabad ahaan ku gidaaman qabyaaltirka dastuurka dalka kaas oo in muddo ah soconaya doodan ayaa waxa soo agaasimay machadka CTR ee ka shaqeeya arrimaha tababarida iyo cilmi baarista gudoomiyaha machadkan Cabdirsaaq Maxamed Daahir ayaa sharaxaya ujeedada dooda waxaan kula eegi doonaa fursadaha uu haysto ee tahay in lagu faa'iideysto si challenge-gaas meesha lagu saaro waxa ka shaqeeya dadka machadka CTR iyo hay'adda YESA oo qabilsan doorashooyinka fiiskeedu yahay dalka South Africa maanta meesha waxa isku haysla jooga dad ka kala yimid gobolada hata way joogaan oo ka keenay gobolada dalka oo soo ajiibay inay ka soo qayb galaan u soo safraan waliba xamri madan soo qayb galaan toota idin kale ka rabaa in aad maxaa ku raadaa ay toobal aad maskaxda toojisaan oo aan soo saarno wax dadka ay u aayaan oo ku saabsan stuukeena challenge-ga haysta iyo fursadaha heli karno ee ku socodsiin karno meena waxaan isku dayi doonaa marka ugu dambeysa inaan soo saarno journal aan ku qori doono dhammaan wixii discussion ah oo meeshaan aan isla falanqeyno Duniyo Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha hay'adda EIDA ayaa waxay ku tilmaamtay caqabadaha haysta qabyaaltirka dastuurka dalka inuu yahay isbedbedelka siyaasadeed ee mar waliba dhaca iyo waliba karun sheegid la'aanta qabyaaltirka dastuurka dalka ciladaha waad aragtaa waqtiga ilaa iyo hadda oo 2020ka amareyno wax dhamaaday malaha wali gacanta lagu hayaa horta ciladay kamid tahay time male wixii waa iska socdaan hadda waxa la gaar heer lagu duceysto dhow cimrigeena cimriga constitution-ka Allah ka dhigo borsoleetooyinka magaalada sidaas oo kale cilada kale tu waxa waaye dadka isbedbedelka marba waxa waaye waxa imaanaya group-kii wax ogaa 4 sano 4 sano markay tagaan lama dhahaayo wariyaha wax soo ogaa oo horey wax u soo waday baarlamaanka key madalayay waa la bedelaya gudiga oo constitution-ka key 2006 waa la bedelay key 2010 soo saareen waa la bedelay kuwii 2012 ayagana waa la bedelay hadda kuwo cusub ayaa joogo ayagana naftirkooda shantii lagu bilaabay ma aha waa isbedelayaan Arfaad Cali Maxamed iyo Cabdi Qadir Sheekh Axmed oo ka mid ah bariyaasha Soomaaliyeed geystooda waxay shaaca ka qaadeen waxa baahay horta xayndaabkii go'aan gaarista baahay macnaheedu dastuurku wax dawladda dhex kaligeed go'aan ka gaari karto in la dhameystiro ma aha qodobka labaad oo siyaasadeed hortaagan waxa waa arrinta Soomaaliland waa arrin siyaasi ah dastuurka sidiisa dhanba ma dhameystirmaayo inta xaaladda Soomaaliya iyo Soomaaliland ay dhinac u dhacayso
siyaasadda beeleysan oo wada ogolka u baahan. Macnaheedu 4.5 lagu fadhiyaa hay'ad walba wada ogol aan u baahanahay, hal qof laga mid tigi karo. Soomaaliya marka ma yeelan karto haddii nidaamka dimuqraadiga oo codbadida ku dhisan ma yeelan karno. Marka sharciga 1962 ee dhalashada waxa uu leeyahay qofka Soomaaliga waa qofkii hooyadiisii aabbihiis hebel hebel aan naqaano, bas limit ooma samaynin. Laakiin hadda waxaa soo baxaya codad sheegaya in jamhuuriyadda Soomaali keliya dadka degan in ay yihiin Soomaali. Waa hadal laakiin meel uu ku qoraya sharci ma jiro, kuma qorna dastuur, kuma qorna sharciga 1962 dhalashada, meelna kagama qorna. Laakiin fasiritaanka markii la fasirayo haddii saas loo dabaqo waxay noqonaysaa sharciga 1962 ka horimanaysaa yaa a Soomaali waxaa qofka sooyadiisa abiis Soomaali tah. Codkaasina waxa uu dambeeyay warkii wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Dad shacab ah ayaa maanta dibadbaxa ay uga cabanayeen guri ay sheegeen in awood looga saaray waxa ay ka dhigeen X control af gooye ee Muqdisho, sida warkani ku dhameystirayo Cali Cilmi Salaad. Dadkan ayaa isugu soo baxay xaafado ku teedsan xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nawaaxiga isgooyska X control af gooye, waxayna ka cabanayeen rag ay sheegeen inay sitaan diriska ciidanka dawladda, kuwa oo la tilmaamay in ay xoog ugu saareen guryo iyo dhul ay leeyihiin. Dadka ayaa cod dheer ku sheegay in guryahooda iyo dhulkooda ay xirteen ragga ay ku sheegeen in ay wataan diriska ciidanka dawladda. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ka dalbadeen in arintan ay wax ka qabtaan. Dowladda Soomaaliya oo dadkan dowla u haya dalkan inay dadkan masaakiinta oo la boobay ay hantidooda badbaadiyaan ay ku soo baxaan, oo saraakiisha dowladda Soomaaliya kamid oo asluubiyo military isugu jira iskula daran. Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya madaxweynuhu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dadkan ku metela kursiga uu ku fadhiyo, waxaan leenahay inuu maaragta arintan soo farageliyo banka jeesan. Dhulkayna way naga dhaceen, waa ku dhalanay, waana la ku dhalay, waalidkayna ku dhashay ilaa intaasan duqo magaalada kulli intaas oo dhanbo. Cumar Maxamed, Cumar Maxamuud, Cumar Fenesh, hal la ogaado ay ka yihiin ciidamada asliib, waa inay ogaadaan, waa inay arkaan, waa inay nafiiriyaan, waa inay dhinac ka leeyihiin dowladda ay dhinac ka leedahay, waa inay naga ogaato. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu arintan usi soo farageliyo, ilgaara ku fiiriyo. Waxa way ciidanka asluubtu meelo u leeyahay, taliso u leeyahay, xero u leeyahay, derbina loo gooyay ayuu dhisatay, masaakiintii iyo agoontii leedahay loo celiyay. Shacabka isugu waxa way bariga masaakiin waaye, wixiisi aan qaadano oo aan dardarno waxa way wax suurtagal ma ahan, dowladnimo ma ahan, mas'uulnimo ma ahan, illaa waxa way shacabka dowladda matasha. Sidaan oo kale ayaa dhowr jeer shacabka magaalada Muqdisho waxay cabasho ka keeneen rag ay sheegeen in ay ku libisan yihiin diriiska ciidanka kuwa oo xoog u saaray guryahooda. Markana wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubaland masuuliyiin ka socda ay maanta shir ku yeesheen magaaladaasi iyagoo ka wada hadlay la dagaalanka fikirka xaq jirnimada ah. Warkani waxaa faahfaahinaya Hanad Maxamed Karama. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir gudoomiyay kulan looga hadlayay kahortaga iyo la dagaalanka fikirka waxa lagu yeero xaq jirnimada. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen 8 wasaaradood oo ka tirsan maamulka Jubaland iyo xubno ka socday xafiiska kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka, kulankan oo qaatay saacado ayaa sidoo kale looga hadlay suulinta dhaqamada xunxun ee khilaafsan diinteena suuban iyo dhaqanka wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Jubaland Aadan Ishaar Cumar ayaa shirka kadib la hadlay warbaahinta wax uuna yiri: dood aad u wanaagsan, dood wanaag baa la yeeshay, dood fiican socota. Waxa ay wada shaqayn lahaayeen mashaakilaadka ugu weyn oo waddanku runtii la daaraa dhacayo waa barnaamijkaas oo xaq jirnimada, oo mid diimeed leh, oo mid dhaqaale leh, oo mid siyaasadeed leh, oo daroogadii iyo dhallinyaradii iyo dhaqankii iyo wixii oo dhan leh. Waa barnaamij ballaaran oo maaragtay runtii u baahan si mug leh in loo galo arrimahaasi ku saabsan. Halka aad warka habeen ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
dowladda Afghanistan iyo sidoo kale ururka Taliban ee dalkaasi Afghanistan ka dagaalamay isla markaana ay xilligan wada hadalada u soconayaan ayaa maanta waxay ku dagaalmeen qayb ka mid ah dalkaasi isku dhacyada ciidamada xukuumadda Afghanistan iyo ururka Taliban ayaa si gaar ah waxay uga dhaceen gobolka ku yaala bartamaha dalkaasi ee la yiraahdo Wardak dhinaca kale waxaa xusid mudan in dalka Qatar caasimadda magaalada caasimadda uu ah weeyaan ee Doha waxaa ka soconaya wada hadaladii ugu dambeeyay ee lagu dhameynayo colaadda ama dagaalka 19 sano jirsaday ee dalka waa dalkaasi Afghanistan ku dhexmaraya dawladda iyo kooxda Taliban isku dhacan ayaa waxa uu saameyn ku yeelan karaa habsami u socodka wada hadalada iyadoo dhinacyadana lagu boorinayo inay is xakameeyaan afayeen u hadlay wasaaradda difaaca dawladda Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in wali uu dagaalku sii soconayo sidoo kale wakiilada diblomaasiyinta jooga shirka Doha ayaa waxay ku baaqeen in marka hore la dhowro xabad joojinta si aanay wada hadalada u joogsan gudahaana warka habeen ee idaacadda kulmiye caawa saaxiib yar waanagayntaas